السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله صدوة ولا الله خالق إله أني بركيو وليبان علي عيسو لالكي وهذا كنالكي شيخ ليبان علي إن شاء الله ولا الله نقوع الصوبة صدوة دان مركز سبسكرايب نو سارتان مقال كان اللايك تسارتان على حدا نقوقارو إله أني بركة إن شاء الله عاو حروينا ندوه دا قول عليان برنامج كو سابسن خويسكا مادام داد بدن ولا الله عيسو عصدين أرنتان روينا نقل هذا وأن شيء oo ku saabsan arrimaha qoyska tobankaas ee hadii la helo waxa sabab noqon karto ee asaaska qoyska iyo jiritaankiisa asaaska qoyska iyo jiritaankiisa inuu qoyskaas asaasmo oo dhismo iyo inuu jiro ila mustaqbal waxyaala khilaafkii furitaanka badan si uu yaraadaan soo tobankaas ayaan dareemayaa in inta badan dadka ay hilmaamsiin qaasatan ragga qaasatan inay ragga hilmaamsiin okay waxaan gudagalaynaa tobankaas sheegu hore walaalyaal waxa weeyaan caawinta inuu ninka xaaskiisa caawiyo saddex shay uu ku caawiyo sheyga ugu horeeyo waa inuu ku caawiyo cuntada oo cuntada la kariya suuqa uu soo adeega oo xaaskiisa u naxariistaa midda kale caruurta waa inuu ku caawiyo xafaayadda kala beddela ugu quweeya caruurta la haya xilliyada daalanta si u nasato saasoo kale maarata xagga nadaafadana waa inuu ku caawiya guriga la hagaajiyo tirtiritaanka guriga iyo alaabta la dhaqo nimanka inta badan way ka xishoodaan laakiin waa wax muhiim ah in gurigaaga aad ku caawiso xaaskaaga alaabta la dhaqdid guriga wax kala tirtirtid sariiraha wax kala gogashid saasoo kale fadhiga la hagaajisid qurxinta guriga waa inaad kala shaqaysaa xaaskaaga adaacida wax gooni oo mushaar ku siiyo ma jiraan macnaha waa inaad caawisaa weeyaan oo xagga caawinta saddexdaasaa ugu muhiimsan caruurta lagu caawiyo cunto kariska lagu caawiyo iyo nadaafada guriga lagu caawiyo midda labaad waxaa waaye xagga ciyaarta annaga soomaalida raggeena inta badan dumarkoo lala ciyaaro waxay ku tahay ceeb ama maba yaqaanba ama wuyasaya soo waa inaa xaaskaaga la ciyaartaa oo la fara ka ciyaartaa oo dadka reer xamarka waxay dhahaan kadimey kadimi nacnacsho soo inaa xaaskaaga la ciyaartid oo la fara ka ciyaartid ilmahaaga la ciyaartid sidau rasuulka sal alla alayh wasalam caaisho ula tartami jiro kale waa inaad la tartantaa oo la ciyaartaa oo xiliyada qaad aad farxad ku siisaa qoyskaaga inaad la ciyaartid sidaasoo kale midda saddexaad waxaa weeyaan xagga wareejinta ama dalxiiska waa inaad qoyskaaga wareejisid oo dalxiis u samaysa haddii kale ayagaa wareegaay haddaa adi wareega u fudeen ooda caawin inaad meelaha dalxiiska meelaha xayawaanada meelaha oo dadka iskugu soo baxaan ama coosaskii iyo meelaha oo yacni oo qadiimiga meelaha qadiimiga oo loo dalxiis tago haddaad soo tusin waxay keenaa ayaga inay raadiyaan ee baxaan amar la-aantaada waxyaalaha khilaafka keena ka mid tah soo waa inaad xilliyada oo fasax oo kale oo iskuullada xiran yihin waa inaad xaaskaaga ilmahaaga aad dalxiisidaa oo soo wareejisaa ama meelaha hoteelada waaweyn cunto soo siisaa maqaayadaha waaweyn yacni waxaan inaa wax looga sheekeen maqaayad hebelaa jirto iyo hoteel hebelaa jiro iyo xeebta baddoo kale meelaha markaas muxaramaadka aan joogin waa inaad geyn kartid ee wakhti aad sii kartid ilmahaaga iyo reerkaaga ay kusoo dalxiisaan sidaasoo kale hadiyadda waa inaad xaaskaaga wax kasta iyo caruurtaada jeceshahay adiga waa inaad la jeclaataa midda kale waxyaalaha markaa meelaha safarka imaanaysid ama meelaha suuqa shee qurxoon haddaa aragtid waa inaad xaaskaaga u keentaa waa inaad ilmahaaga u keentaa waa inaad markasta uga farxisaa waxyaalaha hadiyadda reerkaagii xaaskaada khaasatan markaa wax fiican aada aragtid adigu farax geliya ayagana way farax gelinayaan sidaasoo kale waxyaalaha midda shanaad waxaa weeyaan sidaasoo kale ammaanta xaaskaaga iyo caruurtaada waa inaad ammaantaa xilliyada waxyaalaha fiican ay sameeyaan xilliyada waxyaalaha xun ka dhacana waa inaad ku caayin ama ku canaanan oo iska ishilmaamsiisaa sida xal loo helo waa inaad wax fiican un markas ku ammaantaa waxyaalaha xunna oo ka dhaco ama khaladaadka ama gafafkana aada dhiirigelin siisaa siaysa dib ugu noqon markaste ammaanta waxay keentaa farxad iyo nagaashaha reerka sidaasoo kale kaftanka waa inaad reerkaa waqti siisid sida maalmaha holidayga jimcada oo kale inaad guriga la joogtid oo qaxwada samaysataan oo bunka wada samaysataan oo bijiyaha iyo wax samaysataan oo kaftantaan oo hal xiraaro samaysaan ood waqti siis masaajidka iyo shaqada iyo guriga laga rabaa ninka inuu u dhexeeyo maho inaad fadhiku dirarka iyo meelaha banaanada aada tegtid oo fadhiisid ama niman saaxiibadaa waqti siisid ama meelaha aad maroniga ciyaaraha aad tegtid xaaskaaga ilmahaagana aad ka warhin waa inaad la kaftantaa waqtina siisaa reerkaaga
oo maaragtay aad tirashaa noo soo kari, ama maanta anaa shaha karina ii fariiso, qaxwa noo soo karina, qaxwa la cabtid meesha banaanka, cawskii iyo meelaha la fariisatid, maalintaas ilmahaaga iyo reerkaaga la kaftantid hal xiraale, iyo maaragtay xujooyin aad samaysataan oo markaas aad reerkaaga ku farax gelinaysid ood markaas aad farxadda ku qaybsanaysaa. Sidaasoo kale midda walaalayaal toddobaad waxaa weeyaan deeqsinimada, inaad ahayn qof gacan adag yacni oo markaas deeqsi tahay oo reerkaaga iyo xaaskaaga ilmahaaga inaad u gacan furan tahay. Dad waxaa arkaysaa nimanka saaxiibadood u gacan furan iyo dadka waxbu tirin shisheeye ah xaaskiisa iyo caruurtiisana xaqiraaya. Soo waa inaad xaaskaaga iyo reerkaaga aad u gacan furantaho wax kasta ayaga la jeceshaho, xaaskaaga iyo dadkeeda weliba iyo reeraheeda aad dhaqaalisido oo nin deeqsi tahayo gacantaada ay furantaho, nin gacan bakhiil aad ahayn. Sidaasoo kale xagga xiriirinta khaasatan nimanka hadday safar galaan xaaskooda ma xiriiriyaan, waa inaad nin xiriir badan tahay. Sidaa markii aad shukaansanaysa gabadha ahayd aad u xiriiri jirto maasajyada iyo fariimaha jecelka aad ugu diri jirtay ayaa la rabaa markaad shaqo ku maqan tahay ama markaad guri ka maqan tahay oo safar jirtid inaad xaaskaaga soo xiriirisid oo waraaqo usoo dirtid jecel oo fariimo usoo dirtid oo markasta aad ka mashquulin aysan markaas cidla tabin ama keligeed inay tahay. Sidaasoo kale midda sagaalaad waxaa weeyaan walaalayaal, inaad reerkaaga farxad siisid, inaad markasta ka ilaalisid waxyaalaha carada keena, waxyaalaha dabeecad xumada keena, waxyaalaha khilaafka keenaya, inaad markastaba farxadda ku dadaasho adoo qosla inaad guriga timaadid, adoo qosla inaad ka baxdid. Waji macbuusnimada ma fiicna, inaad qof farxaan tahay oo social tahay oo reerkaaga la sheekaysanayso. Waxaanaba cunuga ugu yar iyo kan ugu weynba inay kugu sirqarsan karaan, ana haddii caruurtaada maanta kugu sirqarsan karin waxay sabab keenaya inay dad kale ku sirqarsadaan. Soo waa inaad noqotaa aabba caruurtiisa la sheekaystay xaaskiisa aysan wax ka qarsan. Qof waji macbuus tahay wax kuu sheegana ama qofkaas wuxuu leeyahay aabbaada wax u sheegta ama kudila ama kugu qayliya. Laakiin haddaa qof social tahay oo ilmihiisii xaaskiisa la sheekaysanayo waxay jeclaysanaya wax kastoo dhib iyo culays ku yimaado inay kula soo noqdaan iyo kula wadaagaan. Sidaasoo kale midda tobanaad waxaa u dambeysa walaaliya, xagga sabarka, waa in laisku sabraa reerka. Hadduusa sabar lahayn reerka ma nagaada ku nagaado ama qoyska uu kusii baaqi noqdo. In labada qof oo guurka ka dhexeeyo ay isku sabraan waxyaalaha dabeecaddooda, iskugu sabraan waxyaalaha noloshii, iskugu sabraan oo waxyaalaha qaar ay separation isku saaraan, laanno sabar la-aan reer muku dhismaayo. Soo waxaa ka mid ah ilaa musiibooyinka, xaaska haddii wax ku dhaco waa inuu ninka ku sabraa, ninka hadduu wax ku dhaco waa inuu xaaska u sabartaa, waa in dad isjecel noqdaan. Waxyaalaha dhaqanka oo guriga cuntada halaawi karto, waxaa laga yaabaa inaad guursid gabar cunto aqoon, waxaa laga yaabaa in maaragtay dadka kale da-mo marmar waxay isguursan ayagoo kale da weyn, waxaa laga yaabaa waxyaala inay dhacaan markaa labadan qof inay isku qalmin ay baadii iyo magaalo ku kala dhashaan. Soo marba hadduu family yimaado waa inuu isku sabraa, haddii cuntada wax ka hallaawo waa inuu isku sabraa, haddii gogosha wax ka hallaawdo waa inuu isku sabraa, haddii qofka jirkiisa wax ka hallaawo musiibo ku dhacdo oo shay shaqeyn jira uusan shaqeynin ama lug wax gaara ama gacan gaaran ama xubinka taranka wax gaaro. Soo qofkii waa in laisku sabraa, haddii laisku sabrin reerka ma nagaana. Shalay qofkaan isagoo caafimaad qaba guursatay waxii dhib ku yimaado waa inaa u sabartaa, shalay qofkaan isagoo waxa guursatay qurux badan hadduu quruxda isbedesho waa inaad ku sabartaa. Soo tobankaashee walaalayaal, haddii la helo waxay sabab noqon kartaa reerka inuu nagaado ama reerkaas aas-aasmo ama reerkaas inuu jiro intii ilaahay ugu talagalo. Tobanka shee halma soo dul mareynaa insha allah. Sheega ugu horreeya waa caawin, in la helaa ciyaar, in la helaa wareejin ama dalxiis, in la helaa hadiyad, in la helaa ammaanta, in las ammaano, in la helaa kaftan iyo waqtigoo la siiyo ama waqti laisla qaato, in la helaa waxyaalaha deeqsinimada iyo gacan furnaanta, waa in la helaa maaragtay isha xiriirinta iyo ka warheynta, waa in la helaa marka farxadda iyo qosolka, waa in la helaa sabarka iyo dulqaadashada. Soo intaas haddii la helo walaalayaal, waxay sabab noqonaysaa reer kasta oo dhisan inuu nagaado ama inuu taagnaado ama inuu waaro. Wixii kaloo dhan waa laga tegi karaa, waxba qiimo kuma jiraan. Saa darteed marka qof kasta waxaan ugu dardaarmay ama qoys kasta ama reer kasta inay markasta tobanka nuqdadood ay bays ka dhigtaan. Tobankan waa toban cilmiyeysan oo la baaray oo la ogaaday in muhiim u tahay qoys kasta oo jira oo Soomaali ama Muslim ah inuu ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaystana uu raaco nidaamkaas uu ku faa'iidayo
أما أكو قولي سرا إن شاء الله وحكستن وحبا هانتا ولا ليال علميا قوفك إنو علمي مسكح ويستعماله هذا واحد بارن أما آد أغان فإيدي نتيجة مهليس سو إنا أغان تشيغا ملقاقه هوري أما شيغا ملقاقه دمبينيا شيغا ما وح معقولة أما شيغا وح معقول مو وحيالا ديباتي ريرها أوكير وإنا تقف وح فهماي ونلاش وح كفهماي جعلك وحكية خان خويسك وحكية خان نلاش وحكية خان أما أقل أنت إن أتقف وحلاقة بسكرت أما قفك وكوقل من وحكو لقى بسكر وحيالها يررك أو بسيتك أو دباعاتك وصعبش مركز وحنا غنيس وحلاقة نزول إن شاء الله أنا تاسنا إلى هنوا في جي أدب نيجو ما دعنا وحنا شان وحنا أنتين هي كور قبك أتكور هسا جنا كان إن شاء الله مركز صوب بغضة ولا له كل جارسية سأيجن وقف عيد يستعيله هني بركيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.